golaha ardayda maxadka ibnu kasiir ee magaalada ceer gaabo munaasabad ku qabtay magaaladaasi ayaa gudida taakulaynta abaaraha ku wareejiyay deeq lacag ah oo dhan $1,000 iyo laba bundadood oo dhar ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu haleeleen ee gobolka sanaag sidoo kalena waxaa goobtaasi 8 bundadood oo bustayaasha dhaxanta ah gudidaasi ku wareejiyey guddoomiyaha shirkadda golis ee gobolka sanaag jaamac shire maxamed bundadahaasi oo hable muxsiniin ay ka soo direen dalka kanada ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar mida ardayda deeqdan iska soo ururisay iyo guddoomiyaha shirkadda golis jaamac shire maxamed kulankan barakeysan taakulaynta abaaraha ardayda ururka maxadka ka baxay waxa weeyaan maanta insha allahu tacaala waxaanu wareejinay lacag $1,000 iyo laba bundadood oo dhara oo aanu ku wareejinay guddida taakulaynta abaaraha ee magaalada ceeri gaabo annagoo ka tirsan golaha ardayda ka baxday macadka ibnu kathiir lilculuumi sharciyati walcarabiya arrintan oo noo muuqatay kadib markii aanu aragnay walaalaha iyaga tabaalaysan ee xoolahoodii iyo naftoodiiba ay dhammaatay ee ay haddeenna sii socoto in dadka laftiisii ay u baahan yihiin sidii loo dabar qaban lahaa halkan ku haynaa aan doonaynay inaan ku wareejino guddiga taakulaynta abaaraha gobolka sanaag alaab laga soo diray dalka kanada waa alaabtaas waxa weeye bustayaasha waxaa soo diray gabdho soomaaliyeed oo dalka kanada jooga waxay ugu deeqeen siday sheegeen waxay ugu deeqeen dadka soo barakacay ee kasoo guuray dhulkii ay deganaayeen islamarkaana xoolo ka dhammaadeen hablahaasi waxay soo ururiyeen 8 bundadood oo ah bustayaasha dhaxanta waxay ka kooban yihiin 120 buste sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka ibnu kasiir sheikh cabdirashiid iyo guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada ceer gaabo cali soore iyo weliba sidoo kale cabdi jimcaale iyo sheikh cawil faatax oo ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha waa uga mahadcelinaynaa ardayda ku deeqday lacagta iyo dharka waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo ha noqoto markii u horreysay iyo noqon markii ugu dambeysay hablaha iyaguna runtii bustayaasha baahida badan loo qabo soo sadaqadaystay soo bixiyey iyaga iyo ardaydaba waxaan leenahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo ardayda runtii isxil qaantay oo waqtiga dheer yacni ururinaysay lacagtan iyo dharkan iyo waxyaalahan faraha badan dhammaantiinba waxa weeye runtii waxaan leeyahay waad salaamantihiin waadna ku mahadsantihiin runtii waa wax lagu daydo maanta oo ku deesho u baahan in ardaydii ay isxil qaamaan oo lacagta intaan leeg soo ururiyaan ardaydaasi da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee isu xil qaamay markaasi walaalahooda markaasi baahan inay taakulayaan waan ka guddoomaynaa markaasi sadaqadaas markaasi ay sidaan oo ah lacag dhan $1,000 iyo laba bundadood ama dhar ah sidoo kale waxaan ka guddoomaynaa jaamac shire maxamed isna bundadaha markaasi uu sido ee bustayaasha u badan ee gabdhaha reer kanada ay soo direen isna waanu ka guddoomaynaa dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa kuwa ka baxay maxadka ibnu kathiir ee khariijiinta ah iyo kuwa ku jiraba waxa keliya oo yaala oo mahad celinaynaa tallaabadaa fiican ee ay qaadeen aad baan uga mahad celinaynaa waana u ducaynay nebigeennuna wuxuu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam maa naqasat isadaqatu min maalin sadaqadu maalka ma nuqsaamiso baa nebi maxamed calayhi salaam gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo ardaydaasi ku ammaanay deeqda ay iska soo ururiyeen ardaydan ijtihaaday ee maanta caawadan marya a keentay iyo weliba lacagta ardayda maanta isalqaantay ee ibnu kathiir iyo hablahan muxsiniinta ah ee kanada iyaguna ka soo diray maryaha ee jaamac shire uu wakiilka u yahay aad iyo aad baa runtii u mahadsantihi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceer gaabo